السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي مهما بدأ ماله وناس نكون سردوا هذا برنامج كنا ورجل سرب وعانس عوانا سمنا سدوا كل قطب السبورس كودن به فلان داود هذه آتي صاحب نوع عصب جنال كي سبسكرايب سار وحمر كوات كبلا بنا شيكو ينك يوا بجامنس ليج أو عاوة كم دم بس لو كلا بيحدون هذا على إدم جذها لسبون وحاس جوار إيمان دونا جلسية إيمان جلسية لبك وحوض إنجليزي كولن بلا بن دونا تبان كهبي نما حيل جيس أفريقيا قارديولا ميكو جول سندونا كوب كان مركي سدحة تاريخهان توماس توكل مركي أورس مدر عميو كوب كان قادة دونا سيتي مركي أورس كوب كان مكو جول سندونا جلسية مركي لواد مقادة دونا شق منصور العكتيس وقدم بنتي كوب كان ملوه لدونا رمر برونا في جمر لواد العكتيس كوب كان مكو قادة دونا وسؤاله هو ونسويدينا سوكر التنوحل سمع عدي إنجليز كويسول لابتي هي أود يوروب يكويستين مركي أن فيرنا كولن كان دعوات ياش قيمة بدنا وقصة بيجمل لواد أنكو حضب حال ذكر الدونا يكون جرا منجستي تحي يكون جنا وقت قاد وفي عن صوبت بريمير ليج التدابات كرو دبل دنيا كجوليس جيسة نادي كان هاي فلان هل عرفت يكون مستن إي بي إل قانون بنديج كوح لجارديولا وجامينا ويد جوكتين عين لكن تام مستقل يكون يسوح عليه سدح تدابات كور سدي عين يهدى سدي هي وكافي كل اللي صوبت أفرت كون ودم مسدح كون كم ذا لجبدي واللي بترتن كي إف كاب كل أستر كقاعدة صدق كلا تنا بريمير ليج وحكو بحسن فرع دلا توب فرن يكون مستن إن كستول أرسنال استون فيلا جول دراي كلا كل من هذا نفنا لي جول دراي كل عليه وحكي أنت نسيب هناك إن لاستر لجبدي السياسة توب فر ولا مستن مرك توقل وحليه اللي حلو عتنك الجناية كواحدة مرك اللي دي باي جهة ورير كي كوجر تحوقة مد وق هي هذا صو إفتيما مرك إفتين كاسو حلو إنه أستيق الدمية وعكت سعره وحونه كود دمين كان عاو كواب كنا قاد هدي وقادي وكواب كده معه وحليه جهة ورير كي لمن بعد وكوب بحاي وكان كان كوسو فرم دهانه حاجة أنا معلم كان برشر بدن يا كرة يا كو عدن سدى وحي عشان مرك وحليه لا بدن معلم مرك اللي فيش كان باهيل وبدن كواب كقبه واتو مستقبل سوء مستقبل كيس وبد باديو نيكا كلا جارديولا وحورادينا وحلو سلف إفتيما مقب وينك من عدن كذا مرحلة سومنا جارديولا وحجوا مرحلة مركو كفاني كرو وكل يكلمن تيجوش الستين وده أنا جام نسليه وبهاني وقب وينك كام سلف إفتيما كجارديولا كلمن نم برم الليج كرباي كاب قادو أو حل عرض كاستكوب هستو يننا وحبيه السنة عاو سكور ما عندنا وحورادينا سمع دي صدم عن كبد عقد إنجليز كماش وصل سنو جارسيو ننا وحور وش قدي سنو بتباري يصدم عن فيجر كجلسي وتوسيو مركا عندنا عبيك جرك جود هلاس كجا هذا كجا بحنا فينا الكجام نسليه عاو حلا دا وندون عن فينا التيم نيوز كخبرات كجلسي عوانا وناس قادين صوبته إدوارد مندي وجوش وقبت يسوع كرنك الأمة عن قال كانت توبرك ودم بيقول كي بقول وسمين تمسوق النوح وشجع لبدا عيرت شحد كوادين السوق ردونا ستي أخبارا في عنا سوية صوبته إير لوان الدقين حجر تحل هراك وعد إنك هاي إلك جود قاعد يبعث لك مرق السوقات كدي مركي فرندينو وقعد كي حل جمع لي توبرك ودم بيلسمين جود قاعد وحلاج هرنتي عجرك أما مرق هات اللي بعده قوانين كانوا حل أجي بريه نوا أساس كتبة يقولوا كتبة مرك لعبر قات جكت وقبي إني أودي دويك عندي هرا كولن كإيفرتون مان ستي نحمر شنقول إيفر كوبري مانجست ستي إنه عيار وحوا كندو كان أسيقه أنا أش هن عيال سيتاب تصدرت وحلي مرك حيل ده بقى الله يقعدن دهنا هدي وشحدك وسوق جلاي سيد جود سيتي هو جامياش وده كيفن ديبرون إدرسون دياس لمانتو ده كلن كان دياري ويهين أنا فينا مرك شحد معقول كلا وانا كحاد كلن كعاو تبان كابين محيل جيس كفرك بالله وانا كسوق جلي كلام إنا عجل سي مرك أنا فينا ده وداش كمان جوش وحوق من دهنا مندي دفاعي وحنا قندنا سيلف رود جار إسبل كويت هالك جيمس جيل ولا وده جربان قندنا جورجينو كانت مونتي زياد إيفانر إسكاشن دهنا سو بدن توش شح معقوله كل سن صدح أفر لبا هل أركتي ديني كنيبت التوقع المكوها بونتي الشحلة إنو فينال كلاسو قلو إن عكلا مركي عن فيرانو كوحدة من جستي gosh waxa uu qaban doonaa Ederson Diaz Stones Walker isin jeenka kala maharan gundugaan hadduu u fidiyay uu ciyaar doonaa Rodri iyo Sokal Silva waqti ka dhaxe Foden De Bruyne Mahrez oo iskaashan doonaan shabakadu score markii aan fiirno kulanka waxa ku saadalan daawadaashna madan kooxda Manchester City oo favorite ka ah inay koobka qaadi doonto oo laba gool hal ay ku badan doonaan inkastoo loo ogeeyay Guardiola tuqal markii ugu dambeeyay score imaadeen in labada jarb laga badiyay ninkii Guardiola ahay haddana shabakadu score waxay qabtay aragti ahaan in dabcan kooxda Manchester City koobka ay qaadi doonto oo ay laba gool hal ku badin doonaan daawadaasha qiimaha badan hadii aan fiirno sidoo kale xiyaaba kale kulan kan laga diiwaan gelinay oo haatan ii muuqda soo qaadan karno xaqiiq ka ah oo wali waxoogaha muhiimka ah daatada statistics waxaan soo qaadan karna waxa la leeyahay dacan waa markii uu horeeyay muddo konton iyo koob sano kadib final ciyaar doonta kooxda Manchester City waa European Cup final ah waxaan ugu dambeeyay 1970kii markaas oo koobkii ah ka buunay iska bay ka qaaday kooxda lagu magacaabo Gornik Cyprus oo ay laba gool halka ay qaadeen markii konton iyo koob sano kadib ay City ku soo laabteen finalka marxalad major European final ah inaa kala daawadayaash qiimaha badan waxa la leeyahay taariikhan labadan kooxood waa Chelsea City mar labaad iskoor imaan doonaan tartamada Yurub hore hadda ka hor isagoo hore imaadeen waa semi finalka tartankii Orange Cup Winners Cup xil ciyaaradkii 2017-2021 markaas labada lagu xabadisay kooxda Chelsea finalkan Real Madrid ka qaaday kooxda Chelsea oo koobka ay gacanta ku dhigeen inaa kala ninka lagu magacaabo Phil Foden shalay oo jimcaha ayuu dabcan kooyatan jir noqday hadii uu caawi ciyaaro wuxuu noqon doonaa ama lineup ku soo galo Ingiriiska saddexaad ee ugu da'da yar ee finalka Champions League lagu soo bilaabo waxa ka da'yar oo kaliya taariikhda diiwaan gashan Owen Hargreaves oo 2010 lagu soo bilaabay FC Bayern Munich kulankii
Valencia la ciyaaray koobka ay qaadeen markaas Harry Graves wuxuu jiray 20 sano iyo 183 maalmood iyo Trent Alexander Arnold oo dabca markii la fiiriyay daawadaash qiimaha badan jiray 19 sano 231 maalmood markii uu ciyaaray finaalka Champions League 2018 Liverpool ay wajahayeen Real Madrid oo Liverpool 3 gool iyo hal laga qaaday iyo sidoo kale mar labaad soo laabtay Arnold finaalkii 2019 oo asagoo jiray 20 sano 237 maalmood ayuu ciyaaray markii Liverpool 2 gool iyo kaga qaaday kooxda Spurs inaa kale waxyaabo kale soo qaadan karno waxa qaybka ninkii Bernardo Silva wuu noo dhuntay sababtu haatan wuxuu sii maraya 26 kulan jawaab Champions League unbeaten oo maraya taariikh ahaan waa ciyaarahan ugu dheer markii laga hadlayo Champions League kulamada ugu badan waxa guuldar aan la kulmay anaga hadda koox kama hadleen waxaan ka hadleena shakhsi as individual player ninka lagu magacaabo Silva guuldar Champions League uu la kulmay waxa ugu dambeeyay September 2018 markaas oo dabcan kooxdi oo dabcan oo 2 gool iyo hal looga badiyay markii la fiirsho xilli uu dabcan joogay Manchester City wixii markaas ka dambeeyay Olympic Lyon ka badisay ninkan Champions League hadduu ciyaarayo kooxis lagama badin inaa kale waxyaabo kale soo qaadan karno waxa qaybkee Thiago Silva xil ciyaarad kuna Champions League finalkiisa waa laga qaaday waxaana ka qaaday dabcan FC Bayern Munich Paris Saint-Germain uu ciyaaray ciyaarahankan hadduu caawo finalka ciyaar wuxuu noqon doonaa ciyaarahan ka shanaad ee taariikhan u soo gasho 2 sano isku xigta finalaha Champions League inuu ciyaaro waxa darajadan bilaaw Marcel Desailly oo Faransiis daafaca ka ciyaar jiray qadka dhexe 93 Marseille koobkan la qaaday 94 namino la qaaday Paulo Sousa soo qaadan karnaa oo 96 markii la fiirsho Juventus koobkan la qaaday Portuguese 97 Borussia Dortmund kula guuleystay Samuel Eto'o soo qaadan karnaa 2009 Barcelona koobkan la qaaday 2010 Inter Milan la qaaday Alvaro Morata soo qaadan karnaa 2014 wuxuu la qaaday Real Madrid laakiin 2019 Juventus uu ciyaaray koobka waa laga qaaday marka Thiago Silva ma noqon doona ciyaarankii ugu horeeyay laba final isku xigta intuu imaado labadaba laga qaado mise Alvaro Morata amal noqon doona midna uu qaadan doona midna waa laga qaadan doona waqtiga u deen doona hadana ku laabana Bernardo Silva 23 kulan oo unbeaten 23 kulan oo guuleystay 3 kulan barbar dhac u galay Champions League gool 23 kulan ninkan si mara gool daralaan u yahay daawadayaasha qiimaha badan soo kala xogaha kala hadii aan fiirno waxa qaybka soo qaadan karnaa oo dabcan kulankan loo daawan doono shakhsiyada Guardiola sababta macalinkan waxa la ogeeyay koobkan wuxuu ku guuleystay laba jeer oo qaaday 2009 iyo 2011 oo qaaday markaasaan ugu dambeeyay finalaha Champions League imaado saadartay waxa la 9 sano kadib baab ku soo laabtay marxaladan ka madanbaasta ah gacanta ma ku dhigi doona koobkan in xagal Thomas Tuchel asigana markii la fiirsho daawadayaasha qaan bada koobkan finalkiisi sanadka hore imaado waa laga qaaday waa waxa ka qaaday FC Bayern Munich markii ugu horeysay final uu imaaday ahayd hadda waxa la sanadkan koobka ma qaadi doona mise sida caadiga banaanka ayaa la dhigi doona ugu dambeyntii aragtida macallimiinta aan la wadaagna press conference-ka sidoo kooban ay u hadleen macallin kasta iyo sidoo kale waxyaabo ay ka hadleen Guardiola wuxuu yiraahday waxaan ahay ninka adduunyada ugu faraxsan sababta wuxuu leeyahay sumcada ii tahay inaan Manchester City final la soo gaaro waxaan hoggaamiyaa kooxda adduunyada ugu fiican waxaan u baahanahay ka dhawaaji markaan sidii dhabti u hadlo inaan koobka qaadno wax kale iga maqamalo dhe Guardiola horyaal aan qaaday waan faraxsanahay sheekada faata way wuxuu leeyahay kali waxaan u baahanahay koobka inaan qaado happy stimaan in the world aniga hadda waqti xadirkan la joogo ka dhawaaji inaa kale markii aan fiirno Kevin De Bruyne hoggaamiyaha Manchester City asigana wuxuu yiraahday lamaantay waxaan u soo dagaalamayna inaan koobka isku guuleysano haddana waxaan diyaar u nahay ka dhawaajiye koobkan gacanta inaan ku dhigno waan ognahay dhe ciyaartu ahaan baaxadda ay u leeyahay kulankan saadartad wuxuu leeyahay hadii aan guuleysano we are heroes waxaan geesiyaal hadii aan guul dareysanana we are failures waxaan noqon doonaa ka dhawaajiye kuwa fashilmeen hadalka dhanba De Bruyne soo koob waa xaqiiqo hadii caaw koobka qaadan we are heroes waa geesiyaasi taariikhda ugu saameynta badan City soo maran hadii koobka laga qaadan waxaan noqon doonaa kuwa guul dareysteen Thomas Tuchel muxuu dhahay wuxuu dhahay anigu caruur ah waligaa waxaan ku riyoon jiray ciyaaraha noocaan oo kala inaan daawado wuxuu leeyahay laakin hadda waxay ii tahay sharaf weyn 2 sano isku xigta inaan final imaanay wuxuu leeyahay waxaan dareemi karaa wada sanad koor markaan wajahay kooxda FC Bayern Munich statuska ee lehed iyo dabcan san ula dagaalan haddana wuxuu leeyahay Manchester City kama liidato waa naadi kale awood badan waxaan u baahanahay ka dhawaajiye 90 daqiiqo inaan ciyaarno kubad adag kadibna wuxuu yiraahdaa ogaano cid guuleysa karto waxaan u baahanahay waxa tolay macallinkan 100% joodi inaan galino sidii aan koobka u qaadanay ciyaartan 90 daqiiqo ayuu ka dhawaajiye macallinkan Jarmalka Sasa Isbel Kuwaita kaptanka Chelsea asigana wuxuu dhahay Chelsea mar walba waa koox dacan u dhisan dabeecad ahaan inay dagaalanto wuxuu yiraahday Brito waxaan noqon karnaa marka wuxuu ka hadlay press conference shan oo ninkan baxshay oo qabtay shirka jiraayd marka wuxuu dhahay Brito waxaan noqon karnaa European Champions sudaasi aan u noqon wuxuu dhahay ciyaar weyn ayaan hortaalo waa inaan bixinaa joodiga ugu weyn wuxuu yiraahdaa waxaan noqon kartaa special day maalin qaas ah taageerayaasha halkan ay joogan waxay rabaan inaan dabcan taariikhda aan sameeyno qayb ka noqdaa marka Spurs Quetta kalsooni ballaaran u qaba in kooxdiisa caawa koobka ay qaadi karto intaas aan kaga gudbana Champions League macluumaad kaga baahnaa koob 9 aragtidiina ka dhiibta tonight ya farxi doono hadii aan soo gaagaano top scorer ka Manchester City Champions League waxa uu gool badan Riyad Mahrez iyo Ferran Torres oo min 4 gool shabakoobsadeen ina Chelsea markii aan fiirin waxa uu gool badan Oliver Giroud
لح جول للشيء لكن لما أقعد إن لكين دون جلوس سببته تمسوق الفرند لما أنا مصاحب لما أروح أول جنة شحذ كود ما بس أقول تبي سكور كي سنة هذا إسك هذا نكان وحال لقيا بعدين سن عاو كسب بالله ما ديو كسب بالله ذني وحين نقطنا تبيج السر براس من لياب كونا أي نقطنا تا أوليفر جرود هديو أونلاين أبك سجله جلسي ريكورد كجاي من السديك أصلا العيارات كانوا حتى سديت كلنا عيارن صدح كلهم بربنا عجلن كلهم ولا جبت شيء لبي اللي بعدين قول الشباب كوب سن أفر قول كل يا كوحدنا قدر سدهات وديوان قشن هنا عصتي مركي أفر نداو ذي عشق ما بدنا كوحدان وحاود ديوان قشن كوي تبان كلنا قول استن هل كلهم بربنا عجلن شيء اللي بعدين قول الشباب كوب سن أفر قول عندهم عن الشباب قدر التابسي واسكوميد اللي بعدين كوحدنا كدافع مركي الفيريو سيم أي كين أنك لين تنو حافي عن ستي ستي وحرا مركي أيجو أم بيتنا كوب كجعنتني كلجان وقتي قدين دونا عاود تبان كابين ما أنت أصلا كوجد بين الشيكوين كجرايدات إنجليزي كوب ركمان أنت بدنا وحاسس تونايت توماس توكل يو حاستان جوزيف باب غارديولا رمال ابو في جو حاستان الشيخ منصور جيلسي سيتي حاستان ايغا انت بدل لغا فالونا عاو لكن فوكس كمركي انسان اري ما غوسب كحنت عيوانا سيتي قادن سكور كورن عاو انت لا عيارين بو غارديولا اي سدو اغاسمياشي سو اسكو رايم بو قار كم عيارتو كوخدين لغا تقلو سبحان او هوري رحيم ستيرلين وابا لغرت هلا دير محمد رياض مهلس ليس كسمق وحين نقط ارين كلو لياب اه وحا كلو ليس كسوغ لغا فيل جيس او دمع معني كان وبهنين اي ايمك لابورتو اسين دال با ان اسكو فسح مركا سيتي افرتان عيارتو سوق ديغان و اسكو ايبناين وجيت كسيتي وحيا غانتني كوسو ديغان عيارتو لكن مدين جاك غيرليش هاري كين يي خديغا كلي كوخدان دونيا ماركيس جاد باب غارديولا و خو دونيا جابتر عصب كوخدان انو كبلابو اسبدل خوغن او كوسميو تاكتيكو او كوسودان غبي اها ميش انو كسار استيرلين و كمارما مهرس وحا لي دبعن غارديولا انو غداي سببت كانت لما فهمي كرو لكن وحا لو فهم مربا هدي او جاك غيرليش دربدي لبدان عيارتو وكمار ماركا اركتيدين كديبت سيتي افرتاس عيارتو اسكو فسخيسا سيده هاتن شبكدا انجليزك ادابعين هدي ان سيفير نقودبد كلي غوسيب كهاتن ان مقدو حقيب كو سو قادن كرنا مجرايد بي بي سي لو سو كو كوفر كودا او هاتن ان مقدو ninkii halan ahaa wuxuu sheegay daawadayaash qiimaha badan inuu kooxda Borussia Dortmund qandaraaska kula jiro oo tixgelinayo sidoo kale wuxuu sheegay hadalka soo yara maamulka Borussia Dortmund ku aadan xagaaga inuu san bixinay taas uu san fahmi karin balse ciyaarankan wuxuu sheegay hadii ay soo marto fursad uu ku baxay in ciyaarankan uu tagi doono sida haatan dabcan la sheegay waxaa daba galgaar ku ahayn Man City Chelsea Manchester United laakiin shabakada Independent waxay u badantay halan inuu sii joogo doono Dortmund maadaama kooxdan Champions League u soo baxeen iyo saameynta COVID-19 ma jirto koox 180 milyan oo euro ciyaarankan ka bixi karto ina akala kooxda Barcelona maalmahan ugu soo fool gaar ahaan maalinta isniinta waxay ku dhawaaqi doontaa 4 saax oo bilaash inay ku soo qaateen waxayna kaliin seejin kun agwarston laba jir ah ninka lagu magacaabo Garcia 20 jir ay ka soo qaateen City labadan ciyaartoy City ay ka soo qaadeen halka Gini Wijnaldum iyo Dybala ay kala keenay kooxda Liverpool Olympic Lyon Barcelona xagaagan waxa xagaagii bilaashka sida haatan shabakada Sky Sport daabacaysan maalinta isniinta ciyaartoodan ku dhawaaqi doonaan inay bilaash ahaan ku soo qaateen ina akala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United ciyaareen kale Faransiiska Paul Pogba waxa la sheegay macaanka haatan la magacaabo Allegri inu doonayo kooxda Juve inuu keeno sidaan labadan shakhs isku kaashadaan waxa la ogyahay Allegri iyo Sokolad Pogba shaqadii fiicnaad ka dhaxayse 18 jirkan qandaraasku United wuxuu ku ogyahay June 2022 marka Pogba wuxuu ku riyoonayaa sida Juventus ugu bilaabay waxaana si gaar u dalbanaya Max Allegri sida kalshi markaata in daabaceeso in akala daawadayaasha qiimaha badan tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu qirtay in dabcan mustaqbalkiisa ciyaarad in contract la siiyay aaminada Chelsea inuu helo inay kaga xirantay caawa Champions League inuu qaado jarmalkan wuxuu leeyahay in caawa gool daraasto waa ugu adkaan doonta uu ka dhawaa ina maamulka jersey ka helo damaan qaad dhameystiran sida haatan shabakada lagu magacaa football london iyo telegraph ee daabaceen ina kala kooxda liverpool waxa qasab ku in iska iibiyaan qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxdan 80 milyan oo euro qasnadooda ugu soo celiyaan kooxdan waxay fasaxi doontaa ku dhawaa 8 ciyaartoy oo ay ka mid yihiin shardan shakiri ninka lagu magacaa david origi takuma menemino iyo xidiga kale sida haatan liverpool echo ee daabaceeso ina kala kooxda kubada cagta ajax waxa la sheegay haatan inay ku soo biireen loolanka lagu jiray steven bergwin oo 33 jir oo spurs u ciyaaro ciyaaranka holandeeskan wuxuu doonaa dib inuu ugu laabto kasir diviska sida haatan shabakada telegraph ee daabaceeso ina akal rafael faran wuxuu u sheegay kooxda real madrid go'aankiisa dabcan ku aadan hadii uu kooxda sii joogay iyo hadii uu ka tagay inuu qaadan doono markuu koobka qaran yurub soo ilaada marka ninka lagu magacaabo faran mustaqbalkiisa ciyaar dib u dhac uu ku sameeyay go'aanka qaadanay oo yurada ka diban go'aan qaadan doono ka dhawaaji xilli haatan manchester united daba galgaar ku heysa faranska qandaraaska harsantay 12 bilood oo qura sida haatan daily mail iyo marka ay daabaceen sidoo kale qodobada kale ee muqdisho qaybke daawadaash qiimaha badan kooxda arsenal waxa la sheegay dabcan inay haatan ciyaartooda kale Hector Bellerin iyo Garner Shaka iska iibin doonta markaas kadib ayaa kooxdan suuq gali doonta sida haatan shabakada football London ay daawaceysa marka Arteta koow waa inuu iska iibiyo ciyaartoyda oo san u baahneen kadib ayaa dabcan maamulka kooxda la garab istaagi doonaan lacagaha uu baahan yahay si dabcan xagaagan suuq u galo ciyaartoy kala duwan uu soo qaato ciyaaranka ugu horeeyay uu doonayna waa ninka lagu magacaabo Emiliano Bundia oo garbaha ka duulo oo ka tirsan kooxda Norwich mar markaana tagna daawadayaash qiimaha badan gudaha Talyaaniga aan fariin ciwaana jiraa jada kala duwan iyo sheekooyinka soo daabacan xilli dabcan Talyaaniga inta badan ay ka hadlaan mustaqbalka macallimiinta
kale ciwaanadii la isku xaqaaninkii Allegri oo imaaday iyo sheekooyin kale daabacay markii aan fiirin la gaseed El Sportivo waxay koob ku bilaabeen Allegri uu soo laabtay waxay leeyahay Allegri soo laabashadiisa waa farxad la joojo oo Diabala faraxsan sidoo kale waxa leeyahay Allegri soo laabashadiisa waxay ka dhigantay ninkii CR7 mustaqbalkiisa ciyaarashay in la gelinay oo laga yaabo kooxdu inay ka tago maadaama labadan shakhs ilaaqaad wanaas uusan ka dhixin La Gazzetta dello Sport waxay kaloo ka hadleen Inter Milan iyo Paris Saint-Germain oo kiishiyeen lacagaha Ashraf Hakimi Paris waxay ku qaadanayaan ciyaarankan 6 milyan oo euro Inter kaasha u daran oo 8 milyan oo euro qasnada inay ku soo laabatay rabtay marka Hakimi ayaa dabcan laga tanaasulay si kooxdan loo badbaadiyo mustaqbalkeeda sidoo kale tan Simone Inzaghi uu imaaday wuxuu qalin ku duwaya 3 sano contract ee maanta gelinka dambe Inter Milan saxaafadu horkeenay doonay kale uu magaca Simone Inzaghi oo laasi isaga soo tagay Qoryaanka Sportiva markii aan fiirino ayagana waxay leeyahay Max Allegri uu soo laabtay xubno soo laabtay project dhamaystiran Allegri kooxda awoodeeda gacanta loo galiyo Diabalo dabcan kooxda dabcan ku heyn doona lama diraayo wuxuu kaloo sheegay dabcan Jellini Ali Cali uu contract hal siiyo ciyaartoyda qaar kood ceeshan doona qaarna way iska fasixi doona macaanikan 4 sano contract la siinay hadda wuxuu helay awood ugu dhamaystiran Juventus oo ku maamul lahaa sidoo kale Qoryaanka Sportiva waxay leeyahay Simone Inzaghi wuxuu heshiis la gaaray Inter Milan laakiin waxay leeyahay macaanikan imaatinkiisa iyo waxa isku soo aadeen xilli Ashraf Hakimi kooxda laga gaday oo Paris Saint-Germain laga 6 milyan ilaa 7 milyan oo euro inta u dhaxeeyso sheekadana official waxay noqon doontaa saacadahan ugu soo foole Tutti Sportivi markii aan fiirin waxay cover ka hoosiyeen Alvaro Morata oo kooxdu sii joogaayo kadib markii dabcan Allegri isla hadleen saadirta heshiiskii amaada Morata ah inuu ku laabto Atletico Madrid waxa ka hor istaageen ninka lagu magacaabo Allegri oo sheegay u baahan yahay Morata soo kalna wuxuu dheer la joojo kooxda kama tagaayo saadirta markaa culayska hadda wuxuu saaran yahay CR7 Ronaldo iyo doorku Juventus ku yeelan doona marba hadii Allegri uu ka hadlo Morata iyo la joojo laakiin uu ka gaabsaa arinka Ronaldo waxay u badan tilin jiraa adka Ronaldo mustaqbalkiisa ciyaarad mugdi inuu gali doono in aka Tutti Sportivi waxay leen Inter Milan Hakimi geetay wanaagsan oo ka caawiyay horyaalka lacag ay ka doortay maadaama kooxdan 8 milyan u baahantay ciyaarahan ku qamaareen waxayna ka iibiyeen Paris Saint-Germain oo ay haatan liishiyeen laakiin wali official ma ahan saacadaha ugu soo fara lagu dhawaaqi doona sidoo kale jiraadkan waxay qodob ka soo qaateen Gianluca Donnarumma oo door bida inuu sii joogo gudaha Talyaaniga sidoo kale uu ku biiray kooxda Juventus kana garab ciyaar projectiga cusub ee Max Allegri dabcan uu hana qaadi doona inkastoo dabcan leey goolayahan wuxuu dalab keystaa Chelsea Manchester United, Paris Saint-Germain iyo Barcelona haddana asigaa si qaas wuxuu u doonaa inuu gudaha Talyaaniga baaqi ku ahado oo Juventus ku biiro. Sidoo kale daawadayaasha qaan badashay sheekooyin kale gudaha Talyaaniga jira waxa qayb ka ah xulka Talyaaniga xaalada waxay ku baashaan xulka San Marino kulan saaxiibtinimo ma ciyaaraan waxayna kaga badiyaan 7 gool ibar ciyaartan dabcan Talyaaniga waa iska baashaaleen Bastina laba jeer shabaq gaaray, Politano laba jeer shabaq gaaray, Federico Brandes si qurux badan u ciyaaray marka Talyaaniga waxay muujiyeen marka la taawadooda dhameystiran laakiin macallin Mancini wuxuu dhahay kulankan waa iska tijaabo u ahay San Marino wuxuu lagu macabiri karo awoodda Azuri sidoo kale markii la fiiriyey barandhashkii ciyaartooda kala shabaq gaareen waxa qayb ka xitaan dabcan daawadayaasha kamaan badan makaalintooda qaatay Andre Belotti iyo dhamaan xiddigaha kale marka Mancini wuxuu ku farxay xulkii sida uu ciyaareen iyo guusha ay gaareen xitaa Gianmarco Ferrara asigana shabaq ayuu gaaray marka Talyaaniga San Marino ku baashaaleen waxayna kaga badiyeen 7 gool ibar kulankan iska baashaalo inkastoo xiddigaha qaarkoodna ciyaareen qaarkood kuwa muhiimka ah ee maqan yihiin laakiin waxa aad loo amaanay Federico Brandeschi iyo sida qurux badan uu ciyaaray iyo ninka lagu magacaabo Politano oo Napoli ka socda asigana kaalintiisa qaatay bal markaana tagna gudaha Spain jaraa'idada markii aan fiirnay jaraa'idka caanka ee Marka waxa ku overkaystay ninkii David Alaba ahay oo shalay oo Jimcaha la soo bandhigay si rasmi ugu biiray kooxda Madrid Marka waxay leeyahay markii aan fiirnay coverkooda ama sheekada ay ku bilaabeen in leeyin ugu dambeyntii David Alaba riyadiisa way urumowday wuxuuna ku soo biiray kooxda Real Madrid waxay leeyahay waa daafac awood badan Madrid caawin karo qadka dhexe ka ciyaari karo si bilaash Madrid ku soo qaateen wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract ah sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 12 milyan oo euro David Alaba wuxuu sheegay inuu sugi lahayo xilli ciyaareedka cusub inuu bilaawdo dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Zidane oo sheegay kubadda cagta inuu muddo kama qaran dooni macallinkan faransiiskan wuxuu diyaar u yahay sadex sano ugu salaatay dhanka maamulista kubadda cagta rajada ugu fiican oo qaban waxay tahay xulka faransiiskan oo kala wareega Deschamps inkastoo Deschamps faransiiskan daraas kula jiray uu ku egyay xagaaga dambe inuu xulka faransiiska u leeliyay koobka dabcan 2022 qadar marti gelinayeen haddana waxa leeyahay faransiiska hadda natiijo xumo kala kulmaan yurada waxay u baahan tahay Zidane shaqada in loo dhiibi doono sidoo kale shabakada Marco ay qodob ka soo qaateen oo haatan in muqdi leeyihiin ninkii Sergio Ramos ah go'aan waxa lay gaaray mustaqbalkiisa cala tababadkan ugu soo foole maadaama ciyaarankan wali contract cusub uusan saxiixin qandaraaskiisan haatan waxa ka san wax ka yar muddo bil ah oo 3 June ayuu ku egyay marka Ramos iyo Madrid todobaadka dambe si rasmi ah u kala tagi doonaan ama contract cusub u qaadan doonaan shabakada caanka ee AS markii aan fiirnay waxay cover ka hoosay ninka David Alaba imaaday Real Madrid waxayna ku taxeen koobka uu soo qaaday ninkan 10 sano ka badan FC Bayern Munich joogo 10 jeer Bundesliga Jarmalka qaaday waa nin soo baashaa 2 jeer Champions League qaaday waxay leeyeen Real Madrid waxa uu imaaday nin master cup ah waxay leeyeen marka waa in koobka uu FC Bayern Munich sanado badan la qaaday hadda Madrid ku caawiya sidoo kale waxay leeyeen Madrid ciyaarankan 5 sano contract ka saxay wasday 20 jeer waxayna u qoreen lacag fara badan oo sanadkii wuxuu qaadan doonaa 12 milyan oo euro
dhinaca kale shabakada ay saxiixada ku soo qaateen madaxweynaha la liiga Spain Javier Tebas oo garab istaagay UEFA wuxuuna sheegay inuu soo dhaweynay hadii la ganaaxay kooxaha Real Madrid, Barcelona iyo Juventus maadaama wali saddexdan kooxood ay diidan yihiin inay gabi ahaanba ka laabtaan go'aanka ay ku sameeyeen European Super League. Sidoo kale shabakada ay saxiixada ku soo qaateen golaha sare ee UEFA ayaa fariisteen Jimcadii waxayna ansixiyeen in gabi ahaan meesha laga saaro sharciga la dhaawey goals rule oo waxa la ogyahay Champions League ciyaaraha European League laga ciyaaro markii la soo gaaray bugbaxdan ama knock out-ka waxa lagu kala baxaa sharciga away goals rule koox walba goolasha safar ku dhalisay laakiin hadda waxa la hadda kadib hal laga dhigay nidaamka meesha laga saaro oo si caadi ah natiijo isku mid ah lagu kala baxo sadarta waxa la leeyahay marka goolasha banaanka lagu dhaliyo away goals rule ka micnaha ay sameen jireen meesha laga saaro doona waa hadii gudiga fulinta UEFA codeen hadda gudiga golaha sare codeen laakiin waxa dhama gudiga fulinta hadday u codeen meesha waxa laga saaro doona away goals rule ka dhaqankii soo jireenka in ka badan konton iyo lix sano lagu dhaqayo tartamada yurub ku aadanay goolasha micnaha ay sameen safarka lagu dhaliyo gabi ahaan meesha laga saaro doona waxay noqon doontaa marka kooxdii labada lug hadii natiijo isku mid la gaaro in waqti lagu daraayo rigoor lagu kala bixdan awl waxay aan jirta kooxdii hal gool ibar ku baysay garoonkeeda safar markii aanan laba gool hal ku badiyaan in kooxdii hal gool ibar garoonkeeda ku baysay soo bixi jirtay waxaana caawin jiray goolkii banaanka ku dhaliyeen laakiin hadda waxa la natiijada hadii isku mid noqoto ciyaarta ka sartaama lagu daraa hadii hal gool ibar lagaaga badiyo 3-2 ku badi natiijada isku mid waayo meesha ay ka soconaysaa sida u badantay hadii la ansixiyo xilli ciyaareedka cusub 2022 nidaamkaas lagu dabaqi doona oo away goals rule meesha laga saari doona ugu dambeyntii jiraayadka caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin waxay soo qaatay Ronaldo Koeman iyo Sokal Laporta isku dhaceen. Ronaldo Koeman daawadayaash qiimaha badan wuxuu ka xun yahay madaxweyne Laporta markuu la kulmo inuu dhahay dabcan laba toddobaad kadib aan go'aan ku siin doonaa mustaqbalkaaga ciyaareed saa darteed markii macalinka Hollandeska wuxuu ka niyad jabay qaabka uu la dhaqmo Laporta. Koeman wuxuu filayaa inuu kooxda sii wad ama kooxda isaga tag laakiin in la dhaho laba toddobaad kadib aan ku soo laabanayna markii hadii aan macalin helana kooxda waa ka raacdeenna hadii aan macalin weynna kooxda sii hoggaamin doonta Hollandeska wuxuu leeyahay waxaan qaadan kara ma. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaatay Lionel Messi oo diyaar u ah contract cusub inuu soo laakiin markuu Leo dhawaan fasax ka soo laabtay ayuu dabcan maamulka Barcelona la fariisan doonaa wuxuuna weydiin doonaa qorshaha kooxda iyo macalinka dokumenti si ahanay iyo macalinka la keenay markuu kala ogaaday arrimahaas kadib ayuu Leo contract cusub saxiix doonaa sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Soo kale jaraa'idkan waxay leeyeen daawadaash qabada Guardiola oo isku diyaarinaya koobkan gacanta inuu ku dhigo. Sidoo kale waxay leeyeen Sergio Kun Aguero wuxuu doonayaa in kooxda Manchester uu macsalaameeyo oo koobka Champions League uu macsalaameeyo kadibna dabcan uu imaado isniinta maalin dabcan maalinta maalin shaqo u taada galbeedka si ay Barcelona u soo bandhigaa marka war waa ciyaarahan Barcelona noqon rabaa saas jiraadkan usoo qaadanayaan. Guardiola waa la ogyahay waa nin Barcelona oo dabcan Catalan ah oo laba jeer kooxdan Champions League u qaaday waana sababta u garab taageen caawa. Guud ahaan barnaamijkeena wargeysiga ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo soo kale qodobada sports ku dambe intaas aan ku soo celinayna fadna fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe saar. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.